wax dhibaato iminka ka ogoon oo ka jiro nabadgelyo darro oo la sheegi karaa gobolka kama jiraan. Way jiraan sabashooyin yaryaroo ay dadka qaardeen naga sheegaan oo aanba ciddii wax naga dhisayna looma soo qabanayo. Waxaasuna waa iska sunna cabashadusa, laakiin anagu waa inta taagayaa waanu dadaalaynaa inaha inaanu dhammaystiroon jecelay. Beelo walaalaa oo deegaanka ku dagaalama waxaa la leeyahay hadda ciidan ka mid a beelahaas oo la leeyahay way goosteen dhinaca Puntland. Bal arrimaha ka war horta de ciidan badan oo urursan oo meel joogay ma jirin. Waxaa jiray ciidan yaroo meel layidhaa Garabca deganaan jiray oo la odhan jiray waxaa lahaa Buur Madow. Ciidankaas markii aanu Garabcaas anageegan baaba la socday ciidanka tegey waxba ugu maanaan tegin. Iminkaasi waxaa la sheegayaa dhowr baabuur oo la leeyahay ninkaasaa lahaadoo xaggaa iyo Puntland bay u kaxeen. Manay tegin Puntland meel isla gobolka Sanaagahoo xeengalool ka sokaysa ayaa intaan ogaan inay degan yihiin. Waxse laakiin kaloo ciidanoo meel ku urursanoo jiraa ma jiraan. Kaana insha allah waa la qarmayn doonaa haddii saan ku tala jiro. Fiican. Markii hore ma Boqor Cismaan ama Maxamuud Buur Madow ayaa ciidanka lahaa, sidaas miyaa oo gaadiidka iyo howlahaba fakarayn? Gaadiidka isagaa lahaa baa la leeyahay. Annagu weli dee shaahidu baxayn maan odhanoo ciidankaas meel ay ku urursan iyo tegna kama arag. Se laakiin halkaa waa lagu sheegi jiray. Markaanu tagnayna ugu maanaan tegin way ka baxeen baana la yidhi. Iminkana halkaasaa lagu sheegayaa. Marka wuxuu jiraaba dacakaaru iman doona insha allah, waanu arki doonaa insha allah. Guud ahaan mudane waxaa la yidhaahaa gobolkaas hadda guddoomiyaha u tahay gobolladii kale ee Soomaaliland uu ka haray dhinacii baahiyaha guud ee deegaanka, arrintaas ma qabtaa dadka sidaa yidhaah? Dabcan haa, sababtuna da iyaga isla haray meel iyagii dadkii ay cusunaysa waraabeen iskama celiso. Iyagii bay saystay, marka horumarba maxay higsan doonaan? Way jirtaa, waanu ka dambaynaa in badan se laakiin waanu soo gaadhaynaa sanadkan gudihiisa insha allah, waa soo kabanaynaa. Dadkaasi adiga kaaga hadlaya ee siyaasiyiin waxay yidhaahaan lama gaarsiin meeqaamkii u lahaa oo guddoomiyaha loo magacaabo oo xil ka sarreeya howlahaas, bal haya dadka sidaa u dhigaya in madaxweynuhu oo aad olola badanna u gasha bal war. Aan kuu sheego, hortu meeqaamka meeqaam igaga habboonoo iminka aan qaban lahaa ma jiro, waayo hawshaan ku jiraa dee waa mid wasiirba ka sarreysa. Nabadgelyada gobolka laga soo doorto oo la yidhi waryaa meeshaad dajin karaa, aad baan ugu qanacsanahay in meeqaamka sarreeyo iminka ilaan xaaladan dhan u kala dhacnana uu higsanaya ma jiro. Waxaan jeclahay inaan hawshan qabanaya ay mid muuqato noqoto. Tii ugu adkayd baa lay dhiibay, taana waxaan jeclay inaan kasoo dhalaalo. Markay taasu dhamata calalaheeda se laakiin iminka cidda sidaa ku xamanaysaa Muuse way ka gardarantay baan leeyahay, waayo anaaba ku qanacsan. Waxaan ku yidhi hankayga siyaasadeed horta dee ma soo xidhmo, rajada layskama soo xidho. Guddoomiyaan waanu tartami karaa, madaxweyne waanu tartami karaa, waa wax iska caadiya. Taas waa sunni inaad dee han yeelato oo hankaagu aanu meel ku koobnaanin. Hankaagu guddoomiyuhu barasaaba ku koobnaan maaha, inuu wasiiruhu ku koobnaado maaha, inuu guddoomiyuhu ilaa inaan madaxweyne noqdo hankaagu wuu ku jirayaa. Dabcan ma han yari.